agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan sheekh xasan ismaaciil musaabaqo iyo wafdi ballaadhan oo horkacay oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa waxay maanta soo kormeereen xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar. agaasimaha guud oo kormeerkiisana uu ku wehelinayay agaasimaha waaxda cashuuraha beri wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay kormeerkooda ku soo mareen xafiiska kastamka magaalada Caynaba, xafiiska cashuuraha beriga gobolka, xisaabaadka gobolka iyo weliba xarumo kale, waxaana ay kulamo kala duwan la yeesheen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobolka. kulamadan ayaa waxaa agaasimaha guud iyo waftigiisa ay ku dardargelinayeen howlaha dakhli kordhinta dalka, waxaana halkaasi agaasimaha guud iyo waftigiisa kusoo dhaweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qadax, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar Cali Beeyo, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saraar Ayaale Maxamed Aadan Food, iyo mas-uuliyiin kale aad u tiro badan. ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu waxau halkaasi kula wareegay dhul ugu talagalay in laga dhiso xafiisyo cusub oo loo dhisi doono wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar, waxaana si rasmiya halkaasi ugu wareejiyey dowladda hoose ee degmada Caynaba. waana kan maayir ku-xigeenka degmada madaxweynaha Nuur Iyadla Ducaale, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar Cali Beeyo, barasaab ku-xigeenka gobolka Nuur Qaasim Qadax, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo oo ka hadlaya dhulkaasi maanta lagu wareejiyey, kuwaas oo uu tilmaamay in dhowaan laga dhisi doono dhismayaashii cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Thank you.
جامع بوضع دي ورباهين تقران كسومالي الآن عينبا